nabadda wadayaal. Halkan waa CSTV xaruntisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde. Waxaan idinla socodsiinayaa barnaamijka Golayaasha Dalka. Barnaamijka Golayaasha Dalka waa barnaamij toddobaadle ah oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashadda CSTV. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan ama aad ku daawan doontaan toddobaadkan waxaa ka mid ah: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii labaad marsiiyey toddobaadkii tagay, markaasi sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan guddoomiyaha Golaha Shacabka oo markaasi khudbo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kala fadhiga baarlamaanka dalka. Qayb ayay ka noqon doontaa khudbadaasi oo daawan doontaan daawadayaal intuu barnaamijka hawada ku jiro. Waxaan kaloo idin haynaa daawadayaal qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kasoo horjeestay shirka dhuusamareeb ugu socda madaxda maamul goboleedyada dalka. Qayb ayay ka yihiin sidoo kale daawadayaal guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada maamulkaasi. Qayb ayuu ka noqon doonaa qodobada aad daawan doontaan daawadayaal. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa markaasi gaaray magaalada Garowe ee xarunta baarlamaanka aan iraahdee Puntland, asagoo markaa ka qayb qaatay aaska Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Daawadayaal, waxaad kaloo barnaamijka markaa ku daawan doontaan wasiirka amniga iyo markaasi kan gaashaandhigga ayaa hortagay xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya su'aalo la weydiiyey iyo weliba jawaabo ay halkaasi ka bixiyeen waan idin soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in cadaaladda la marsiin doono askari ka tirsan ilaaladiisa oo markaasi Muqdisho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed. Qayb ayay ka noqon doonaan qodobada aad daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal idin soo gudbi doonaa wasiirka caafimaadka Puntland ayaa gaaray magaalada Boohoodle ee maamulkaasi, soo dhaweyn diiran oo halkaasi loogu sameeyey waa daawan doontaan hadduu rabbi weyn raali ka noqdo. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed. Kulanka intuu socday, su'aalo ayaa la weydiiyey wasiirka, waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan waxaa soo saaray halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde ah. Kaamirada waxaa iga qaabeynaya Daacad. U diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi akhrintii labaad marsiiyey sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Dood dheer ayay ka yeesheen markaasi baarlamaanka, waa kuwan qaar ka mid ah oo ka doodayo sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Qodobka 13-aad, xuquuqda iyo mudnaanta xisbiyada siyaasadeed. Wasaaraddu proposalka ay keentay way ka saartay sababtoo ah qodobka 19-aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa arrintaa ka hadlaya, laakiin guddida way ku soo celisay maadaama arrintaasi ay ku xalinsan tahay xeerka doorashooyinka. Halkan ma jirto sabab dib loogu soo celiya, waa in la qaataa. Waxaan ku talinahay in la qaato sidii wasaaradda arrimaha gudaha ay loogu soo gudbisay. Qodobka 19-aad farqadiisii waa naqaanaa, ilaa dastuurkii aan wada haysanaa waxa uu sheegaa in qof kasta waa og yahay ma wuxuu ka hadlaa xisbi. Qodobka 19-aad ma ka hadlaa, waa horta su'aasha. Maadaama uusan ka hadlin, waxaan aaminsanahay in laga saaro farqadaas maadaama ay kusoo noqnoqonaysa kabixid xisbi ka hadli maayo. Miisaaniyadda iyo maamulka ee xisbiyada markay ka hadlayaan, haddaan dee meeshaan wax kaloo ka maqan oo sharcigii kale mahayo lama fiirin karo. Waxay leeyihiin guddiga doorashada ayaa soo saari doona xeer nidaamiye faahfaahsan oo ku saabsan maamulka iyo maamulka xisbiyada iyo maaliyadooda. Guddiga doorashada madaxa banaan wax ka galay male maamulka iyo miisaaniyadda xisbiyada. Xisbiyadan waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, maamulkooda iyo miisaaniyadooda ayaa iskale. Xisbinimo hadduu guddoomiye ahaa, haddii uu portfolio wasiirnimo ku helay, haddii uu muxuu ahaa iyo soo maan garan,
وحي حسب النماء وكوه هلاي امتوها اي ايو مركا كله منه لكن حب النماء دي سي بارلمان امتوها اي ما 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 له منه وامد اللوغو قد بلها دولة النماء كردستان قبيل احزاب سياسات ووضن كجيشة وكوه صوت ديارين لها كادرين سياسات يوكوه معمول oo wadankan u adeega garsiya horumar iyo nabad xisaab siyaasadeed waa kuwa soo diyaarin laha jiilal hoggaamiya wadankan mas'uuliyadda xisaabta siyaasadeed ay leeyihiin xilbanaanada sharafta leh caalamku waa la socotaan maanta heerka uu marayo xisbiyadu waxay ku tartamaan adeega uu qabanayaan shacabka markaasi ayaga shaqada u dhiibtay qolankan wax reer wixii ahaayeen qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi ka hadlayay ama ka doodayay sharciga xisaabta siyaasadda dalka qaybihii hore ee barnaamijka golayaasha dalka ayaa daawaneysan daawadayaal wuxuu idin kaga imaanayaa studio telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursale Sheikh Cabdiraxmaan ayaa markaasii golaha marka baarlamaanka ka horjeediyay khudbad ama khudbad marka dhinacyo badan taabaneysa waa tan khudbadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursale Sheikh Cabdiraxmaan wadankan abni la heli maayo ila doorasho toos ah ka dhacda aad dareemi kartaan hadda waqtiga uu dambeeyay labada kun iyo lix iyo tobankii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqeynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen waana la idinka cafiyay doorashada dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan xilliga doorashada dadban 2016 la aaday waddankan doorasho waddankan sharci doorasho ma lahayn waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyay madaxweynaha uu saxiixay meel ay ku qoran tahay doorashada dadban in la aaday ma jirto qodobka kale aan rabno in aan isxasuusino heykal dowladeed aan dhisan baarlamaanka waa golaha sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin qodobka 47 ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan anaga dhameystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha shaqo badan aan soo qabannay shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan ku hayno ah wax ka bedelida shariga xisaabta siyaasadeed hal qodob aan rabaa inaan ku daro waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya codayn karo runa idin sheegaa maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho hadii la yiraahdo doorasho dhacaysa xiiso weyn ay u qabaan doorasho dhacaysa in la yiraahdo tirada meel yani dadka codaynaya waa la yaabi doonaa waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyay kan inaan ku socono aad u maasad taytalka dawladda waa la yaqaana kala sarreynta hay'adaha dawladda waa la yaqaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka ku xiga marka saaxiibka anaga danihiisu u aaday waxaan kaloo weliba
aan ka digaynaa oo xildhibaanadan uga digaynaa dowladnimadu waxay ku dhisan tahay brotocol. Mar walba brotocolkiina inaad ilaalisaan, kuma qasbanid meel walba inaad fariisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka meel munaasab aan ahayn, brotocol aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa annaganama metelay. Wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursale Sheekh Cabdiraxmaan oo markaa ka hadlayay ama ka soo horjeestay shirka marka maamul goboleedyada ugu socda magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay shirka magaalada Dhuuse Mareeb ugu socda madaxda maamul goboleedyada dalka, ayagoona markaa ku tilmaamay in xildhibaanada ay tahay shaqadooda in marka ay ka hadlaan doorashada madaxda maamul goboleedyadan loogu talagalay in marka ay ka adkaadaan maamulkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo hadlaya. Shirkaas Dhuuse Mareeb iyo gogosha ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedadu waa shir muhiima, loona baahnaa inuu qabsoono waqtigan ama waqti ka horeeya labadaba. Wuxuu aan qabaa inuu kusoo kordhin karo arrinta doorashooyinka Soomaaliya ee la saadaalinayo. Wuxuu kusoo kordhin karaa in la dabaqo laguna dul shaqeeyo xeerka doorashooyinka ee labada gole qaranku ansixiyeen iyo sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, in kuwaa lagu dul shaqeeyo lana dabaqo si aanu dalku dib ugu noqon ayaan arkaa inuu kusoo kordhin karaan aniga wax weyn. Si weyn baa looga gaari karaa, haa, sababtoo dadka Soomaaliyeed hadday isu tagaan wada hadlaan madaxda Soomaaliyeed inay heshiiyaan xal gaadhaano aad baan ugu rajo weynaa. Waa lagama maarmaan in sidaa la sameeyo, sababtoo ah khilaaf baan badani ku jira. Dalkan maanta wuxuu leeyahay sharci, sharcigaas wuxuu yahay qof iyo cod. Maamul goboleedyada ayaga lama weydiinin, waxay ka saaran tahay fulinta, annagana waa ku kor joogtaynaynaa. Qof iyo cod xalima yaray shaqada yaray sheegatay idna waxba uguma darin. Waxaan ku qabani karaa doorashada 13 bilood gudahooda, yes baan leeyahay. Waa lagu kaabayaa, waan ku kor istaagaynaa, waan ayisannahay. Xalima yaray waa guddi madax bannaan, cidna ma hoos tagto, cidna waxba uma kordhinayso, annagana ayada wax nooma kordhinayso. Dalkan sharci dejin buu leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dalkan ay ka go'daa masiirkiisa. Wuxuu ansixiyey baarlamaankan maanta ah inuu dalkan dan u tahay qof iyo cod. Qof iyo codkii waxaa nagu raacay asagoo wax kasta xeerinahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba maalmood baa u maray inuu haystay. Wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu asagoo raacayo ansixintayada inuu yidhi dalka wuxuu aaday qof iyo cod. Madaxna meel ka sarreeya lama salaaxo. Dadkuna ilaa majahbaabaya ma wanaagsan. Maamul goboleedyada annagaa xukunno, sharci dejinta dalkaanahay. Madaxweynihii federaalka saxiixay sharcigaas maxaa bedeli karo? Waa waxba. Waan ka soo horjeednaa, mana dhici karto. Maamul goboleedyadana waxaa u wanaagsan. Adduunku gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dalkeennana faragelin badan baa ku socoto. Dad baa waxaa xiise badan u haysaa dalkan inay xeeriyaan dambay u tahay. Federaalisanka markii la qaadanayay dalka inuu caqabad ay ku noqdaan looma qaado. Waa in dalka loo hoggaansamo iyo dadkaba. Waa in la raaco mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waa in nin walba maalin lagu ilaaliyo xukunkiisa iyo waxa uu hayo. Waa wuxuu qofka keenay, macnaha ama madaxweyne ama dowladda ayaga weeyihiin. Maamul goboleedyada waxaan aad ani u soo dhaweynayaa inay isku tagaan, inay tashadaan, inay u tashadaan dalkan inaan horumar la gaarsiiyo, in looga dambeeyo dowladda, lagu raaca dowladda wixii ayaga marka ay dhaliil u adkaan ay dhahaan halkaa laga toosiyo. Markii saa loo arkay iyaga isku tagay oo gobol ugu fidiyay madaxweynaha Galmudug, way tageen. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaarihii ayay dhahaan ha noo imaado, wax laga xishoodo miyaysan ahay? Taa iyadoo la sameeyey baa lagu raacsan yahay si dalkan aana dhibaato loogu horjeedin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi ka soo horjeestay shirka magaalada Dhuuse Mareeb ugu socda madaxda maamul goboleedyada dalka.
CSTV ayaad naga daawanaysaan barnaamijka waa golayaasha dalka qaybihii dhexe ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada maamulkaasi. Waa kan asagoo markaasi daah furaya gudoomiyaha xalfadda ama aan iraahde imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada maamulkaasi. Sidaa uu sheegay wasiirka, dhowr magaalo ayaa mataqaanaa Koonfur Galbeed ayaa laga qayb galayaa. Waxaa ka maqan magaalooyin kale oo dhalinyaro oo dugsiyada sare mataqaanaa sanadkii afraad ay joogaan oo ay u suurageli weyseen imtixaanka ka qayb galaan. Wuxuu ahaa kaasi gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo daah furayay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad ee dugsiga sare. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland waxay uga qayb galeen aaska loo sameeyay Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir. Mar ay ka hadlayeen aaska ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayay sidan yiraahdeen: siyaasiyiintii ayaa gushay shirweynihii lagu dhisay
وحول خاص ما أنت دعوة يا مني هاي أسكي سوى ببيتشينو سوى إلى أخوة برينو إليه من أحمس وحضر وهذا ما كان ما أنت مقصة عن كانت شعب وحشة يا ويسر يا وحشة يا مني بهي أحاول دم يسمى رحول خاص حتى ملك المعاصر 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 كان صومالي الجودهان من كاميرها وإن غضحي إلهي عن غدرين إن جمدي فردوسي سرقي إن غدرين ومدى صومالي الوضن وكسي وكقاطان سمير إيا إيمان إيا قارعان أولاد بنت الآن إيا شعبك بنت الآن سيقارة يقول سكيل كبير يريد وعن لي إلى هاي السمرية إيمان هاي نغسي وعن فيه يا انت أهدان إلى عدو وان إلى عدو إلى هاي سمري فردوسي سلحجي إما يقول عنا سمرية إيمان هاي نغسي نحن وما هدعيلنا يا دمان انتي جناسة دمكس وصرفتي دوميها أقل كسرة بارلمان كدلك يولي بقار كمدة حلبانة دا بأن بارلمان كبنتلان أي كواسي أهايين مركنا داو ديال هدي أن أجل عنو دنكا يو وزيرة
wasiirka amniga iyo kan gaashaan dhiga ayaa hortagay xilibanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayagoona markaasii sharaxay laba ajenda ay kala wateen intaa kadib waxaa markaasii su'aalo weydiiyay labada wasiir xilibanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya awoodaha hubinta ka tirsan hay'adda socdaalka ejensiyada mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adda socdaalka ejensiyada horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyada bixitaanka kaararka aqoonsiga heer federaal noocyada dukumentiyada safarka ee dalka uu leeyahay dalku gal dalku jooga iyo deganaashiya ilaalintii kontaroola irdaha laga soo galo loogana baxo dalka sida eerboorada iyo xuduudyada hubinta baarista xaqiijinta dokumentiyada socdaalka iyo baasaboorka isla dhinaca kale waxaan ognahay golaha wasiirada ayaa dhaweysay in lagu dhawaaqay barnaamij leeyahay hay-ad aqoonsiga qaranka ama national id authority marka waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo farqiga u dhexeeya maxay tahay labadan kaarar oo la bixinayo sharciga masalan hay-ada lagu dhisaa waxa la dhisaayo waa hay-ad oo aada noo sheeg hay-ad markii la dhisaayo waxa weeye hay-addii nabadsugidda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga ay ka tirsan tahay waa hay-ad sharcigeeda ma hayno laakiin waxaa loogu yeeraa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa la yidhaahdaa waa hay-ad horyaaba aad muxuu ahay ay ugu shaqaynaysay laakiin annaga sharcigeeda ma hayno in dalkeennu meel kasta uu leeyahay xadudbeenaadka ay wada leeyihiin kontrolo lagu kontrooli kara dadka soo galaya iyo dadka ka baxaayo hadda ka hor inta waa ka weydiinay wasiirka iyo agaasimaha feerfeer waa meesha keliya ee aan lahayn meel immigration oo dadka inay soo galaan inay ka baxaan ay tahay maalin kastana waxaa ka dhacdaan meeshaas yeti dagaalo sokeeyaa ka dhacaan oo dadka deegaanka degan ay aada isugu dhammeeyaan intay soo baxaan intana ka dilaan xaggana ka dilaan intana waxaa ugu qoro qodobkan qodobkan maxaa ka samaynaysaan xarunta feerfeer muhiimay noo tahay annaka maadaama aanay dadka deegaanka ka soo jeeday darigan waxa uu lagu magacaabaa sharciga difaaca qaranka Soomaaliyeed sharcigani wuxuu raadraac iyo wax ka bedel u yahay oo lagu wax ka bedel u yahay oo lagu sameeyey sharciyadii hore ee difaaca qaranka Soomaaliyeed ee sida sharci number 15 ee 6 April 1960 ee sharciga aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo sharci number 5 ee 4 May 1960 ee sharciga askareynta ciidamada militariga qaranka iyo dhammaan xeer nidaamiyaasha iyo dekreetooyinka la xiriira difaaca qaranka iyo qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada oo aad go-aanka ka gaarteen hortisay oo aan nidaamsanayn aad go-aan uga gaarteen waxay ahayd xildhibaanaday la joogaan ciidamada horta marka hore annaga inaadna soo ogeysiisaan ay ahayd meesha go-aanka lagu gaaray taladaas inaad wax ka ogaanay ahayd go-aanaa iska gaarteen waxaad tidhaahdeen baliiska ayaa ciidan siinaya xildhibaanada ayadoo baliiskii uusan ciidan siinay aad ciidamada ka kaxaysateen marka sax ma aha arrinta iyada arrintaas arrin saxa ma aha waa arrin aad ku fududaateen wey arrin lagu fududaaday waaye hadda kadibna markaad wax samaynaysaan wixii xildhibaano ku tacalluqo waa inayna soo ogeysiisaan tala anaga aan ognahay inay ahaataan rabaa go-aankii in lagu gaaro xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayay ahaayeen oo markaasi su-aalo weydiinayay wasiirka amniga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya dhegeystayaal waxaad daawanaysaan ani iraahdee daawadyaal waxaad daawanaysaan barnaamijka golayaasha dalka wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa markaasi sheegay inuu cadaaladda marayo shaqsi ka mid ilaaladiisa oo dilay muwaadin Soomaaliyeed wasiirka ayaa sheegay in cadaaladda la marsiinayo eedeysanahaasi haddana uu gacanta ugu jiro ciidamada amniga anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maxamed cabdulqaadir cilmi kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa
ilaalideed xilli aan ila soconin asaga askarigaas waa la soo qabtay wuxuu ku jiraa gacanta dawladda haddana waxa lagu wadaa baaritaan waxaana la horgeyn doonaa cadaalad waxaan kale u tacziyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaanba waxaan saa ka tagay isbitaalka digfeya anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacziyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan waxaana leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun sabar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo waa nin nala shaqaynayay oo ahaa bahda cadaalada ka tirsan waxaana rajaynaynaa insha allaahu inuu cadaalad heli doono waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftood waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka waxaana rajaynaynaa insha allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yarayso falal noocan inay dhacaan ugu dambeyntii dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii shuruucda dalka in la ilaaliyo wey sarreynta sharcigana waa waajib cid sharciga ka sarreysa ma laha cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaala ee sharciga u yaala oo la marinayaa waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar ilaahay ha naga siiyo wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya abukaata xasan xuseen xaaji ayuu kaasi ahaa oo markaasi sheegay in cadaaladda la marsiin doono askari ka mid ah ilaaladiisa oo qof shacaba ku dilay magaalada muqdisho qaybihii dambe ee barnaamijka golayaasha dalka ayaan isla soo gaarnay daawadayaal gudoomiyaha golaha wakiilada jubbaland ayaa markaasi ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka soomaaliyeed ay ku yeelan karaan siyaasadda ayagoona markaa kulanka intuu socday su-aalo lagu weydiiyey gudoomiyaha waa kan gudoomiyaha oo ka jawaabaya su-aalo la weydiiyey waxaad horta ogaanaysaan in aad noogu jirtaan baal dahab ah gabdhaheenna soomaaliyeed midda kale aan usoo laabto ka qaybgalka uu meesha u dhigan yahay ajendaha siyaasadda waxaan umalaynaa annaga hadda markii ugu dambeysay hadda ee baarlamaankan cusub labaad la sameeyey toddobaatan iyo shan xubnood oo ee baarlamaankeenna gabdhahan ugu jira meeqa waa sideed oo boqolkii soddon meeqa naga dhiman shan iyo tobanaa lalaga rabaa waa soo dhoweynay soo ma soo dhoweyn waxaad ogtihiin baarlamaanka anaa gudoomiye u ah dowladdana waxaa madaxweyne u ah shaah axmed labadaaoo laba wadaadaana soomaalida markay kaftamayso waxaa la yidhaahdaa haweenka iyo ragga yaa badan haddii culummada lagu daray dhahan marka waxaad ogaanaysaan in aan gabdhaha han weyn u leenahay oo aan mar walba soo dhoweynayno oo aanaan iska fogeynaynin oo aan soo dhoweynayno in ay ka qayb galaan siyaasadda gudoomiyaha golaha wakiilada puntland aan iraadi jubbaland ayuu kaasi ahaa
oo ka qayb galay kulan marka haweenka magaalada ee Kismaayo isugu yimaadeen oo ay kaga hadlayeen doorka ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka. Guud ahaan Daawud Iyaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijka golayaasha dalka. Waxaa soo saaray halkan idin kaga akhrinaya aniga Cabdiraxmaan Xaaji Saciid ah. Daacad ayaa kaamirada ii haya. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida waxaa idin kaga tagayaa sida iyo nabadiino.